السلام عليكم صاحبي السود وهذا ما انت مقال كان راح اسلو ذاك دونا قيبتي لو هذا بوغي قرفينتي سين كنت الناس اذا بس صاحبه هناك سن لو سمستا سامينا لوغو يا شهادتك كلا مقال كان انا وحن حوغ ساري دونا قيبتي دمبو اهيت سيدي بس سامينا ويالان كرتا مقال كان هر وحن كغه هذا سيدي بس صاحبه لو كسبدا وين كغه هذا 10 قدو كا عاونيا مقال كان ما انت شنتن قدو دمبو قراغ وحا كو شرحيا سيدي بس ددك كلا سامين كرتا سي غار اهانه سيدي بس هوغاميو نكون كرتا هدي ادونيسو ان اد عيد هوغاميو نكوتن بو اتامن ييلتو مقال كان اد مهم كوي هاي شان قدب او مهمة ايانا نسلو داقي دونا سوداو صاحبا تراو داون اي تشالنج iska turbu kulay challenge gaad ku jirto dadka tartanka aad kula jirto jooji baa ku leeyahayba waxyaabahan ogaaday saaxiibeyo waxa kamid intii aan weynaado wax badan aan u fiirsaday tartanka ugu adag uguna faa'iido badan inuu yahay tartanka qofku naftiisa la galo waagii hore aan yarnay waxa la naga dhaadhicin jiray yani dadka qeyrka la tartan galaaska ardayda kula dhigata ka sareey dad kale ka sareey suuqa tartankiisa gal laakiin gadaal waxyaabahan ka ogaaday waxa kamida tartanka ugu fiican uguna wanaagsan haddii ku guuleysato waxa weeye naftaada inaad ka guuleysato hadii naftaada tartankaad kula jirto aad ka guuleysato cid kasta waad ka guuleysanaysa bal tijaabi adiguba waraaqo qudhiisna arinta wuxuu xoojinayaa waxa kale oo qofka bini'aadamku tartanka ugu culus u xula gala naftiisa ka isaga haduu ka guuleysana cid kasta uu ka guuleysanayaa marka qodobkani qoraag wuxuu nagu leeyahay dhamaan waxba isku mashquulin dadka kale waxba la tartamin waxba naftaada barbar dhigin dhaliyaata adigu is akhriyo is eeg buu ku leeyahay kadib dadana naftaada tartan la gal qorshayaal dejiso xilligaad ka cayso deji waxaad akhriyeyso deji kadib deetana tartanka galo waxaad eegtaa naftaydii ma ka awood batay xilligaan ugu talagalay inaan tooso ma toosta wixaan ugu talagalay inaan akhriyo ma akhriyatay hawshii aan ku qasbay ma ku qasbay xirfadii ma ku qasbay yaani naftaadii eeg kadib deetana tartankii qiimeeyo naftaydii ma iga guuleysatay mise anaa ka guuleysade hadii naftaada aad ka guuleysatay wiina leeyahay oo aad ka adkaato waxa hubaal dhamaan cid kasta walba inaad ka adkaana soo dhaafisi sababta ugu weyn saaxiibaad u joojinaysa tartanka dadka kale aad kula jirtay naftaada loo tartamaysana waxa weeye waxa ugu leeyahay dadka naftooda intay la tartamaan ka adkaada way yaryihiin waa dad aad u naadir hadii arintaad ku guuleysatidna guul aad u weyn oo cid gaadha ay yartibaad gaadhaysaa ugu leeyahay qof kasta wuxuu jecel yahay noqdo the best person yani qof kasta qofka ugu wanaagsan noqdo jecel yahay laakiin halka ugu wanaagsan ama dariiqa ugu fudud arinta loo mari karaa waxa weeye inaad naftaada la tartanto kadibna aad ka guuleysato hadii arintaad sameyso you will be the best person waxaad noqon doontaa qofka ugu wanaagsan oo ugu horumarka wanaagsan dadka talk about your own mistakes before criticizing the others inta aad qofka kale qaladkiisa sheegin horta qaladaadka ka hadal adigu qaladaadkii naftaada ay sameysay horta xoog saaro ka hadal qodobkan saaxiibeyal wixii xasuusiyey sheeka macalinkaygu nooga sheekay waagii iskuulkaan dhigan jiray waxa uu nagu yiri marka qof aad gacantaada saa ugu tilmaamisay fartaada aad saa ku leedahay bal eeg buu ku leeyahay shanta ka afarta kalabaad ay kusoo eegayaan farta qofka aad ku fiiqaysa mooyaane afartii farood ee kalaba aday kusoo eegayaan buu ku leeyahay oo macnaheedu yahay dadka qaladaadkooda ku mashquulin adigu kuwaa ku mashquul si gaar ahaana qodobkan wuxuu aad ku anfacayaa markaad hogaamiyo taybiina leeyahay dadka markaad doonaysa inaad wax u sheegto dadkaad hogaaminaysay marka koowaad waa inaad hortaadu qaladaadkii gaabiska aad samaysay aad sheegtid buu ku leeyahay qoraagu kadib deetana dadkiibaad sheegaysaa qaladaadkoodii arrintan maxay tahay buu ku leeyahay waxa uu ku leeyahay qofka bini'aadamka markuu dhakhtarku daaweynayo wuu suuxiyaa marka qaliin loo sameynayo dee qofkii uu soo taagan lama qalay waa la suuxiyaa inaad marka koowaad qaladaadka ka hadasha qofkan kaasoo horjeeda aad wax u sheegaysa waxay tahay suuxin bay u tahay yacni waxaad suuxisay oo aad dejisay dareemayaashiisii hadalka aad u sheegi doontana si degan buu qaadanaya marka adigu yacni sheegta aad tidhaan uu gaabis baan sameeyey waan ka cudur daaranayaa kadibna aad u soo daadegto qaladaadkiisii waxaa laga yaabaa hadalkii inuu kaa qaato si fiican u qaato isagan wax u arag waana arrin aad u wanaagsan runaantii wax badan kugu soo kordhinaysa waxaa laha bahal aad u qurux badan oo madaa-uus baha magiciisii oo aad u qurux badan shimbir aad u qurux badan weeyaan ayaa waxaan maqli jirayna runiye been tahay ma garanay waagii aan yaraa shimbirta aadka u qurux badanisaase isku daawataayo laakiin meel bay ceeb yar ku leedahayo ceebteeda markay aragtay dhulka isku dhufataa yacni ayay kibirkii iska daysaa tusaale maan uga socdaa haddii aad ugu ceebahaaga adeegtid aad isku mashquushid dadka kale ceebahoodi baad ka mashquulaysaa marka qodobkeenan wuxuuna leeyahay intaa dadka kale mistegiskooda ka hadal bal horta adigu mistegiskaaga ka hadalo is eeg ask questions instead of giving direct order qofka waxaad weydiisaa su-aal halkii aad ka siin lahayd amar dad markaad maamulaysa buuna leeyahay qodobkan si aad saameyn u yeelato halkii qofka aad ka odhan lahayd waxaa samee hebelow amba waxaa ha samaynin su-aal weydii buu ku leeyahay qofku reygiisa ha ka dhiibto kadib deetana sidii aad u amri lahayd oo amar arrintan qudha sidii imikaan sheegana yara suuxisa weeyaan tusaale markaa qofkii ku tiraahdo hebelow maadiga yara baydhi xaggaa maadiga yara baydhi iyo markaa tiraahdo iga durug waa yaro kale laba waxa laga yaabaa qofkii inuu ku yaro ku dhaha maxaa dee xaggee dii hiifaysa maxaad ka hadlaysaa inuu ku dhaha laga yaabaa laakiin markaa ku taa maadi yaro banayn halkaa aan mare iyaga yara raali noqo iyo yacni waxay tilmaamaysaa ereyo reer magaalnimaa weeyaan qofkiina saameyn ku yeelanaya sidoo kale dhibaato inaanu arag baa laga yaabaa xataa waxaan hadduu culays ku ahaa qofkan inuu ku caawiyaaba laga yaaba uu kaa baydhaba markaa qodobkeena saddexaad wuxuuna leeyahay
waxaad iska ilaalisaa inaad dadka waliga amar siiso xataa ilmahaaga yar xataa mararka qaar inaad amar un siiso amar un siiso amar un siiso haddaad ku tababarto marka dambe ilaa weliga wuxuu baahanaya in amar la siiyo waxaa la sameyn waxaa sameyn yacni waxaa ka dhimanaya ilmaha yar creativity iyo halabuurkii baa ka dhimanaya marka xataa marka caruurta yar la hadlayso inaad mararka qaar su-aal weydiin karto hebelow waxay waxaa maa samayn doontaa hooyo hebelow waxay waxaa maa samayn doontaa aabo haddii aad samayso waxay waxaasaad ka helaysaa yacni wixii baad u sharaxaysaa kadib deetana waxaa laga yaabaa isagoo ku laab xeray inuu sameeyo dee dadka waaweynna markaad la tacaamulaysa ama shaqadaad joogtana dee qofkii inaad dhaaragti yacni inaad si dhaaragti amar u siiso waaba laga wanaagsanya uma fiicnaba reer magaalnimona ma aha waxaana tilmaamaysaa qallayl iyo aan adkaan bay tilmaamaysaa let the other person say face qofka kaasoo horjeeda oo gala wejigiisa inuu dhowrto yacni qodobkeenan wax weeye waxaa laga yaabaa inaad hore yar fahmi weydaan saaxiib yaale waxaa looga jeedaa qofka bini-aadamka waxaad u ogolaataa mararka qaar wejigiisa inaad u dhowrto yacni ceebeynta ka ilaaliya oo maxaa looga jeedaa tusaale qof baad doodayseenba qofkiiba waxaad ka heshay garti baad ka heshay waxaa aragtay qofkan inuu qalacaad ku jiraba qofkan yacni wuxuu yacni wuxuu raacayaa qofkan wadda tuush ku cararabay soomaalidu amaba ciyaalku yidhaha hebel baa tuushka cararabay ciyaalku yidhaha markay kaftamayaan yacni waxaad aragtay qofkan inuu meel qalada cararayaba qofkii hala daba gelino hala sii daba cararino ha koodhan waad qaldantay waan kaa helay ha koodhanina qofkan bini aadamka mararka qaar wejigiisa u dhowr buu kuleeyay isagoo qalad ku jira markuu qaladkiisii qirto waxbaa sii dabageline halkaa kaga hadh buu kuleeyay isagana let the other person say face saasaa looga jeedaa u ogolow qofka kale inuu wejigiisa seefkareysto waxaa looga jeedaa yacni qofka kale qaladaadku uu galo waxbaa sii dabagelina markaad aragtay inuu qalad ku jiro qaladkiisa inaad ku baraarujiso ha ka sheekeynin si kale haddaan dhigno dad badan baa qalad yaroo maalin aad gashay uu ka sheekeynayaa waar hebel maanta wuxuu sameeyey maad og tahay heblaayo waxay samaysay waxaasoo dhan wuxuu kuleeyay waxay keensanaysaa dadki inaas ku nacdaan buugeenana dee sidaa arkaysa wuxuu ka warramayaba sidee saaxiibo wanaagsan loo samaystaa dadkana loo saameeya haddii arrintan aad ku sifaysantahay oo dadka ceebahooda aad dabageliso qofku markuu qaldamo aad yacni markaad lagato adaad kaba kicibo weydaba waxay odhan jireen ninay hebla waxaa jirta maamaha qaldana walow aad odhan kara waabay qaldantay iga raali ahaan doontaan nimay naag lagaday kaba kacday bay dhahaa soomaalidu yacni qof dumar hadday nin ay lagado ay ku xoog badato iyagoo islaynaya ilaa inta la arkay inay lagaday ayadu tuntay oo ay garaacayso oo dadkao dhan isugu imanayaan kama kacayso baa la dhaha ilaa laga kiciyo waa iska hadal un weeyaan kulley laakiin dee tusaale mana soo qaadanaya qofkii haddaad lagado yacni dee markaba ka kac baa lagu leeyahay haddii qofka aad aragto inuu qaldan yahay waxbaa sii dabagelin qaladkiisii sidoo kale qodobkan afraad waxaan ka qaadanaynaa qofka biniaadamka haddaad doonayso qaladkiisa inaad u sheegto meel mahwiyaha ugu sheegin markanuuna leeyahay qoraag waxaad u ogolaataa qofka kale inuu wejigiisa seefkareysto amaba uu dhowrto waxaa ka mid a qaababka qofka kale wejigiisa aad u dhowrayso amaba aad u seefkaraynayso inaad meel mahwiya waxba ugu sheegin begin with price and honest appreciation waxaad ku bilowdaa dadka kale markaad la hadlayso ammaan iyo dhiirigelin ku bilow arrintan iyadu waa muhiim weeyaan saaxiibayaal dadka qaar ba markay kaa hor yimaadaan marka waxay kugu bilaabayaan hadalo negativa tusaaloo kale qofaa kaa horimanaya war maxaa kugu dhacay meel xanuunsatay waad yara xumaatay war maxaa kugu dhacay maanta maad yara gaajaysantay yacni hadalo negative oo kale ayay kugu odhanayaan taa beddelkeeda waxa uu ku leeyahay qoraagu qofka markaas ka hor timaadaan waxaad ku bilowdaa su-aalo positive maasha allah maanta waa nuuraysaa war maanta xaggeed ku socotaa war maanta heblaayo maxaa kaa qaday oo yacni qofkii biniaadamka ammaan hadduu hawl gacanta ku hayo markaba intaa usoo dhoola cadayso hawshiisi ku abrishiyeed gareebina leeyahay qofkii intaas maxay noqonaysaa shidaal bay noqonaysaa wax badan bay u taraysaa dad bay ku hurinaysaa buu kuleeyay aynu hawshii sii wado soo kale ku jeclaanaya qofkii markaad dee ku ammaantid ee aad mar kastaba wax wanaagsan uga sheekaysid waxyaabuhu jecle aad kala sheekaysato ta qofkii sheekada aad ubay xiiseynaya laakiin haddii negativena atay mar kastaba waxun aad ka sheekaynaysa bal halagula socdo waa kaasi cidi kula fadhiisan kari mayso adigaagay daawanaya bal waxaad qiyaastaa waxaa laga yaabaa inaad leedahay asxaabo negatifea iska daysayba aniga qudheed waan leeyahy waxaa jira dad asxaabo oo mar kastoo aad la sheekaysanayso iyagu waa negatifun yacni wuu cabanaya 24 saacadood wax kastoo aad lasoo hadal qaado wuxuu dhahaya no waxaas wax faa'iide le maaha haddaad ku tahay halkana mar wax kasoo cunay naga daa hodheelkaas yacni waa qof gebigiisuba mar kastaba cabasho iyo yacni dhinaca kale ee sayrka xun ka eegaya wax walba shanteenni qodobna inta may ku eegyihiin haddaan soo khulaaseeyo waxaad iska tuurtaa iska ilowdaa challengiga amba oo tartanka dadka kale aad kula jirto taa beddelkeeda waxaa tartan la gasha naftaada tartan la gal qodobkeenni ku xigan waxaan kaga warranay qofka halkii amar deg deg aad ka siin lahayd waxaad isku daydaa inaad marka kuwaad su-aal ka weydiiso waxaad ku amrayso waxaama samayn karnaa sidaa maxay kula tahay inaad su-aal weydiiso qodobka saddexaadna waxaan kaga hadalnay marka kowaad mistakeskaaga ka hadal qaladaadkaaga ka hadal intaa dadka kale qaladaadkooda ka hadal qodobkeenna afraadna waxaan kaga hadalnay dadka kale wejigooda ha dhowrtoon ha seefkareystaan u daa waan uga jeednay qofka kale ceebihiisa aad hawsii dabagelin hadaa aragto inuu qaldan yahay qodobkeenna ugu dambeeyana waxaynu qofka marka aad la kulmayso ammaan iyo appreciation ku bilow aad baa u mahadsantay saaxiibayaal muuqaalka inuu xunid kusoo kordhiyay baan rajaynayaa nabadgelyo.